شريعه شؤونته كلغد waxay ku saleysantahay qaacidatu tawassut wal i'tidal adilla farabadan quraan iyo sunnana way leedahay ka warraba marka hadii sawtki ilaahay ugu jecla ee quraanka lagu sawdeynay la diiday in kor loogu dhawaaqo dhikrigi ilaahay in kor loo qaad qaado hadii la diiday ka waran hadal aan inta ahayn in bini aadamka lagu dhibo bal iswaydiya suuqyadeena maxaa ka jira suuqyadii korkooda guriyihii dheerdheera ayaa waxaa la wada saartay muxuu ahaayey mikrofoono waaweyn oo moodo kuwii masaajidda lagu aadaami jiray markaasa waxaa la geliyey cajalado yaa nisa waa xiliyo daldalmaya oo laqad iyo waxaan macno lahayn sheegaya ayaa la geliyey maanta dhan waa dhawaaqaya mid xaguu ka dhawaaqaya mid xaguu ka dhawaaqaya mid xaguu ka dhawaaqay waa la wareeray jidka haddaad marto madaxa ku xanuuni oo masaajiddii waa lagu tukan laayahay suuqyada korkooda inta badan waxaa ku yaalla goobo lagu cibaadaystaa ku yaallo lagu tukado oo salaadihii waajibka lagu oogayo iyo kuwa sunnaaba masaajidda suuqa ku yaallaay waa rafaadsan yihiin sawtkii baa laga tukan laayah masaajidka inaynu tagno adoo ku tukanaya afarta dhinac kaaga soo dhacaysa ma la qushu see loo qushuucaya see salaada loo tukanaya masaajiddii kale iska daa meeshu suuq keliya ma ahee waa suuq iyo xaafad la degan yahay dad baa jiran dad baa hurda dad baa nasanaya adigana waxaad ku furtay sawt iyo buuq iyo qaylaad ku furtay dadka qaar baa maskaxda ka xanuunsanaya aan xamili karaynin sawt muxuu ahay qayl iyo buuq aan xamili karaynin oo jidka markay marayaan dhaguu xanuunaya war yaa sababayoo dadka dhibay ninka makarofoonka meesha suraya cajalka geliyey baa dhibay intaa khalqi ku dhibaatoonaysana adiyadooda iyo dhibaatadooda maalinta qiyaamada isagaa loo soo istaajinaya ma kuu saamaxaysa inaad tidhahdo waa ganacsanayaa sheekh ma kuu saamaxaysa inaad tidhaahdo aniga muxuu ahaay zabuun iyo kastam baan soo jiidanayaa war kastamka xalaal baa lagu soo jiitaa dadka dhibkiisa laguma soo jiito ilaahay arsaaqduu kuu qoray waa ku siinayaa dadka dhibka ka daa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka albayaadi saxaabi la yidhahda uu warinayo nebiga ka warinayo sal alay wasalam nebigu maalin maalmaha ka mid dadkuu ku soo baxay ayagoo tukanaya gooni gooni baa loo kala tukanaya laakiin nin walba qur-aanku akhrinayo kor buu u akhrinaya nebigu markuu soo maray sal alay wasalam wuxuu ku yidhi ruuxu markuu tukanayo ilaahay buu la koodayaa ee midkiin ha hagaajiyo wuxuu rabbigii kula koodayo qaarkiina yuusan qaarka kale qur-aanka kor ugu qaadin akhriska qur-aanka kor haysugu qaadina waa tukanaysaa mid baa garabkaaga ku tukanaya qiraa'ada kor ha u qaadin hoos u akhriso dadka ha ku dhibin masaajkaa la wada fadhiyaa qur-aan baa la akhrisanayaa qiraa'adaada dadka ha ku dhibin hoos u akhriso walaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqur'aan nebi maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddii qur'aankiio kor loo qaado dadka uu dhibayo sidaana lagu diiday ilaahay baan kugu dhaariyeye ninkan aad meesha gashatay ee qayl yahaye ummaddii rafaadiyey qur'aan maah wuxuu akhrinayana wax badan oo ka mid ahay wax jira maah wamaca dalika ummaddii rafaadisay oo dhibtay culimaduna waxay uga qiyaas qaadanayaan oy leeyihiin sida imaam abulwaliidin albaaji abuu cumar ibni cabdilbar iyo keyrkood waxay leeyihiin haddii allah tabaaraka wa tacaala uu diiday cibaado iyo samafal iyo wanaag in dadkii lagu dhibo hadduu diiday wixii mubaax ahaayee iska bannaanaayo waa ka sii xag jiraa bay leeyihiin waana midda xadiidka laga qaadanayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh marka inaynu ilaahay ka xishoonno waa inaan ummadda ka xishoonno waa war markaad u fiirsato townka iyo suuqa magaalada weyn markaad tagto townka tagto haba yaraatee qaylo maqli maysid waa huduu waa xasilooni ninkii adeeganaya wuu adeegan ninkii dukaan le ciddii u imaanaysa ilaahay u qadaray boo u imaan buuq iyo qaylo maqli maysid isliibaad soo gashay soomaaha dhagaaba ku wareerayaba kii madaxa ka xanuunsanayayna inuu waashuu ku dhow yahay
kii hurday ma seexan karo, kii adeeganayo suuqa ka adeeganayo waa rafaadsan yahay, guri walba makarofoon baa la saaray, markaasay iyagii iska raacayaan, madaxaa ku xanuunaya, waa laga cibaadaysan laayahay. War waxaasi ma saxsana, war wax diinta ogoshahay maa, war goormaan annagana ilaahay ku kalsoonaan weynay iyo risiqiisa oon u baahannay inaan dadka ku dhibno calashaani inaan kastam raadsanno, gaaladiina si xasiloon ay wax u raadsanaysa, miyaanaan annaga kaga habboonayn? Nacam, ma bannaana inaad dadka dhibtaan. Makarafoonada suuqyada saaran waa in laga dejiyo, dukaankaaga gudihiisa wixii sawdeed gashanaysa gasho, wixii ku imaanaya ku yimaado, laakiin shaarica iyo jidkaasi ummaddu ka dhexeeya. Deriska iyo dadka degan inaad dhibto maah, dadka jidka maraya inaad dhibto maah, dadka iska imaanaya danahale inaad dhibto maah. Ilaahay adiyada iyo dhibka waa xarimay. Sidaas daraaddeed aan xishoonno, ha la joojiyo buuqan iyo qayladan magaalada qabsaday, xaafadaha qabsaday, iyo makarafoonadan la saaray guryaha dheer dheer, ha la dejiyo, ilaahayna ha laga boqo, ha laga xishoodo.